warbixinta todobaadlaha ee maanta dabcan waxaa ugu horeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya ay muhiimadda siinaysaa oo amniga sida loo socotaana waxaa socda howlgallada lagu ciribtiray qawaarishta oo qaybo badan oo dalka ka socda. Waxaa intaa dheer in howlgalka qaybtiisa labaad oo dowladda federaalka Soomaaliya hoggaaminayso la filayo inuu dhowaan bilowdo. waxaana xusid mudan in waddamada dariska ee khatarta qawaarishta lala dareemaya ay iyaguna qayb ka yihiin howlgalkan, maadaama la garowsaday in haddii qawaarishta laga suuliyo Soomaaliya ay dhici karto inay u gudbaan waddamada dariska ah. Waddamadaasi waxaa ka mid ah Kenya, Ethiopia iyo Djibouti, isla markaana ay halkaasi khatar kale gobolka dhan saameyn ku yeelan karta ka dhalin karaan haddii ay halkaasi u gudbaan. Ciidanka ka imaanaya waddamada dariska ah oo ka hoos shaqeyn doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay degdeg ugu laaban doonaan waddamadooda sida ugu dhaqsiyaha badan marka howlgalka oo muddo kooban qaadan doona soo dhammaado insha allah. Waqtigan idinla hadlayno waxaa howlgal uu ka socdaa meesha la yiraahdo Baladul Amiin oo gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan, halkaasoo qawaarishta isku dayayeen inay weerar ka fuliyaan iskuna urursanayeen balse ay ka war heleen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada nabadsugidda iyo weliba saaxiibada kale caalamiga ah. Marka halkaas howlgal ayaa ka socda oo ilaa si intana la soo xaqiijiyay ay labaatameeyo ee ka tirsan qawaarishta sabab halkaas lagu dilay, wixii dheeraadna waa idinla socodsiin doonaa dowla yiraahdo. Dhanka kale, gobolkan Geeska Afrika waxaa isku diyaarinayaa in xasilooni buuxda loo abuuro marka la fulinayo howlgalka qaybtiisa labaad, kadibna diiradda la saaro arrimaha iskaashiga dhaqaalaha, horumarinta bulshada, sayniska iyo isdhexgalka dadyowgooda. Marka sidaa darteed waxaa muhiimad noqonaysa in gobolkani amni laga dhigo oo dalalka deriska ay qayb ka qaataan howlgalkan la doonayo in la fuliyo dhowaan oo noqon doona wejigii labaad ee dagaalka lagula jiro qawaarishta. Sida aad ku arki doontaan qoraalka warbixinta ee todobaadlaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa jiray howlgallo kale oo lagu beegsaday qawaarishta oo ka dhacay deegaano kala duwan, khasaarena loogu geystay. Sidoo kale, garsoorka iyo sharciga ayaa lala tiigsaday dambiilayaasha qawaarishta iyadoo la raacayo sharciyada inoo degsan iyo qawaaniinta caalamiga ah. Dhanka maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si ficil ahaana u bilowday fulinta go'aamadii soo baxay ee isla xisaabtanka, hufnaanta maamulka iyo maaliyadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre ayaana bilaabay kormeer uu ku sameynayo wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Si loo dardargeliyo adeegyada loo fidinayo shacabka loona xoojiyo dowladnimada, waxaa kaloo ra-iisul wasaaraha furay shirweyne looga hadlaya la dagaalanka wararka been abuurka oo khatar ku ah wadajirka bulshada, amniga iyo dagaalka lagu ciribtiray qawaarishta. Shirkaasna waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska. Dhanka kale, waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya Muqdisho ku qabatay shir ay kasoo qayb galeen dhammaan wasaaradaha cadaaladda ee maamul goboleedyada, loogana arrinsanayay arrimo la xiriira sidii loo mideyn lahaa garsoorka, shacabkuna u heli lahaayeen garsoor hufan oo caadil ah ay ku kalsoonaan karaan. Waxaa sidoo kale Muqdisho ka socda shir ay leeyihiin wasaaradaha maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, iyagoona waxay ka wada hadlayaan iskaashi iyo wada shaqeyn lagu mideynayo shaqooyinka ay qabtaan. intaas markaan uga baxno, waxaa todobaadkan sidoo kale ahaa mid dowladda federaalka ee Soomaaliya ay horumar wanaagsan ka samaysay dhanka xiriirka caalamiga ah. waxaad la socotaan in Soomaaliya dhammaystirtay dhammaan shuruudihii looga baahnaa ku biiritaanka urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika ee East African Community EAC. dowladda federaalka Soomaaliya ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweeyay tallaabadaas. haddii aan sharxaad yar ka bixinno muhiimadda ku biiritaanka ururkan, waa Soomaaliya oo dib u soo ceshanaysa maqaamkii ay ku lahayd caalamka iyo gobolka intaba. in faa'iidooyin xagga dhaqaalaha iyo isdhexgalka bulshada ay jiri doonaan, in Soomaali badan oo ganacsi ka sameynaysa waddamada xubnaha ka ururka ay haatan si sahlan howlahooda u gudan doonaan, sidoo kale dhanka shaqooyinka iyo fursado kale ay Soomaalidu heli doonaan. guud ahaan, ururkan intii uu soo jiray waxa uu fududeeyey xiriir wanaagsan, deganaansho iyo isdhexgal xubnaha toddobada ah ee ku jira. Soomaaliyana waxay noqonaysaa xubinta sideedaad marka arrimaha farsama ee haatan harsan lasoo dhammaystiro. mar kale waan soo dhoweynaynaa guushaasi weyn ee diblomaasiyadeed ee Soomaaliya xaqiijisay. waxaa kaloo Soomaaliya toddobaadkan hambalyay u dirtay madaxweyne Recep Tayyip Erdogan oo markale loo doortay inuu qabto talada dalka Turkiga. madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u hambalyeeyey isla markaana ka qayb galay caleema saarka oo ka dhacay magaalada Ankara. waxaa sidoo kale labada madaxweyne ay yeesheen kulan gaar ah oo ka dhacay magaalada Ankara, loogana hadlay xoojinta xiriirka labada dal. ugu dambeynna waxaa waddanka soo gaartay wakiilka cusub ee xogeyaha guuda qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Catriona Lane, oo beddeleysa wakiilkii hore James Swan.
فافهمتك لا وحكي لي دون تان قرالك أو لدين صدير دون أدوال إيرادة.